oo hal muuqanayo dadka la muuqanayo ma aan ma hal la joojiyo hal la waxay nin waxaad arkaysaa maamul sheeganaaya meel tagi ee dadka la xajo inta la fadhiiso wuxuu ka dhax qaba dagaalka marka waxa waaye wax oo hadda loo baahan yahay ma ahan dadka isdagaalay naftigoodana way ogyihiin wax loo baahan yahay inuusan ahayn anigu waxa keenana ma waxa waaye waxaan u arkaa in uun ay tahay cadow wax ka soo wax arrin ka timid marka arrintaas waxaan leenahay hal la joojiyo isdilka dadka qaraabada hal la joojiyo sida iri beer beer laga celihayo in dadki ay isku soo fakadaan ay isku farxadaan ay islaayaan dadki walaalahay wax la aqbali karo ma baaqa waa cunduraha dowladda federaalka iyo dowladda state kirshabeelle dadka kala joogi wax magarataa ka buuxda waxaa laga yaabaa cadowgii inuu kusoo dhex dhuumanayo ku dhex jiriyo amba xataa kuwa cadowgii ay meesha joogaan shalay muga meesha shabaab joogay yaa istaabahay laysma taabahin nin ool buda wataa dadka xukumaya maantana dowladdii oo juhdiga aragta dalka gelisay ragga arad ku baabeen meeqaa sargaala ku maqan oo meeqa isgariya ku maqan wadanka meeqaa ku dhimata dhulka ma yaqaan oo hadda isku dilayaan meeqa qaar ahaan nooga maqan meeqaa rabna hadda inay u dhisiyo dhimata dalka inuu nabad naqdo oo ummadda ay dadka dowlad ay ka dhalato oo xoog leh hal la joojiyo dowladda waxaan lenaa marka dadka dhaqankaasi ay ugu fudaato inay howlahaas ay qabtaan nabaddoonka iyo maxay aheeday ninka imaanada ugaasyada dhaqanka hoosaadka ma qaban karaan mar haddaysan dowladda aanan doorkeeda aysan qaadayn ciidamada dowladda oo shabaabka la dagaalamay dadka qabaa'ilka nin qabiil sheegahayo ee dana kale ka shaqeeyahay ee nin waa lakiisa dilayo ha la soo xiro sharcigana loo arkeeno yaana loogu hibaysan si odayaasha dhaqanka wax hadday kala tabaan dadku dhaqan ay leeyihiin ha u yimaadiino dhaqankuna dowladda ha ula tagiyo wax dhib ha barbaleen ma jiro laakiin heer rebeli heer rebelaan maha isku dilow haye ma maqashay intaa laysku xabaday ha ma maqashay badhaa waxaas wax socaysa maahan waxa wadana waa ognahay hal la joojiyan lana hal la joojiye kale ilama dowladdana baaqan u dirnaa tan federaalka state kirshabeelle cid kasta wax ka geysan karto ha laga hortago hana la muuqanayo oo hal la muuqanayo dadka la muuqanayo maahan ma hal la joojiye hal la waxay nin waxaad arkaysaa maamul sheeganaya meel tagi ee dadka la xaajooha inta la fadhiiso wuxuu ka dhex qabaa nin sargaal hala dilaa ciidan dadkii u tagaa say wax weyn waxaas hawshaas dhaqana iska leh waa dadkii fulinta waa inay isheeg aawiya waxaan ka dambeeyey waa kana waa kana lasoo dhiga xabsiga la baaro dinba hadduu yeeshan lasoo gudbiyo hadduu san lahayn layska dayay dadkuna ay nabad ku dhaqmaan ay kala socdaan maahan inuu la yidhaaho aniga maanta dowladda iyo odito sargaal ama gudoomiye degma ama gudoomiye gobol ah inaan say wax u jiraan saan yeelayna intaan aadayna xan yihiin kuwaas maaha ma waxaa abarka maan doorkood ha qaataan maamulada iyo isheeg maxay ahayd ciidamada qaranka aad iyo aadaan ugu xunnahay in maalin kasta dhiig dad walaal ay daataan waana ku faraxsan yahay cadowga in dadkii maanta shalay isku garabahay ee isu gurmahayay ee weli dagaalka socdo oo dagaalkii hadda weli in dagaal maxay ahayd la qorsheynaya in cadowga laga safeey gebi ahaan dhulka ku aadan dhulkaas ragga nooga dhintan aan ognahay weli aygoo la rabay inay isgarabsadaan ay isgarabsadaan in hadda qabiil isu diraan waxaan la aqbali karna maan aadan ugu xunnahay waa maadsantii salaam alaykum waraxmatullahi wabarakatuhaniga wala xamaal gelisho ma helo aniga fiir aniga warsamaysaas heerkii waxaan se sheegaa wixii ka dambeeya oo dhan walaxay ka dheefayaanna male wax ka dambeeyana wax ka dambeeya waa cadowgaan leh aniga nin wax garta nin wax gartaa maal gelisho dhiimaayo ninkii wax gartana isaga aakharna wuxuu ka helaa helo adduun wuxuu uga helaa isuga helo aniga lay warsamata baa baaqaas in daraynaan la sii socahayna asaan aadayna waana la soo wada xirxiraa waxa shaqaan qaban insha allah internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah